muwaadin kani ayaa noqonaya muwaadinkii ugu horeeyay ee lagu dilay dalkani Koonfur Afrika sanadka cusub ee 2016 ka iyadoona dilkani uu ka dhacay goob lagu tiriyo goobaha ugu amaanka roon deegaanada ay Soomaalidu ku ganacsato dilkani ayaa lagu geystay marxuum Xasan Cabdullaahi Cismaan goob ganacsi oo ku taalay deegaanka Belfield South oo ah goob ay Soomaalidu aad u degan tahay isla markaana ah goobaha ugu amaanka roon marka loo eego deegaanada kale ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika dilkani ayaa waxa fuliyay kooxo lagu sheegay in ay yihiin gangsterro u dhashay dalkani Koonfur Afrika Allaha u naxariistay marxuum Xasan Cabdullaahi Cismaan ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Athlone waxana aaskiisa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada xeebta Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumka oo ka tacsiyeeyay gii qaraabada uu ka tagay Xasan Cabdullaahi Cismaan Cadow nikaas oo saaxiib gaar ah aanahaynay muddo 4 sano ilaa 6 sano aan wada shaqeynaynay halan ninki ugu dambeeyay ahaa ee la soo xiray dukaanka saakana waxaan ahaa ninki labaad oo soo gaaray markii ay dhaawac u gaaray laakiin noo kuma soo gaarin nasiib xumo ninkaasi alaalxumada iga qabatay waxa ugu badneed inaan meydkiisa aan dul tagi waayay oo ciidamada South Africa ay ii diideen inaan meydkiisa qaado oo isku duwo oo yaasiibiyo dibka hadda noogu badan oo South Africa naga haysta waa kaas anigoo ka faa'iideysanaya miidiyada afka Soomaaliga ku aadaysa sabar iyo maana Allah naga siiyo asxaabti iyo qaraabadii uu ka tagay iyo ahalkii iyo waalidkii uu ka tagay bismillaah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waa geeri naxdin leh ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xasan Cabdullaahi Cismaan Cadow gacanka xaq daran ayaa dishay ilaahay subxaanahu wa ta'aala familkii iyo asxaabti uu geeriyo sabar iyo maana Allah ka siiyo asigana qabrigiisa Allah u waasicsho insha Allah ma ahan dhacdo cusub waa wax aan in badan u soo joognay waxaan dhigi karnaa waa ninkii ugu horeeyay sanadka cusub waa arrin aad u naxdin badan laakiin waa u duceynayna ilaahay jannada fartiisa ku warabiyo anagana sabar iyo iman la qasay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mar inta waa ilaah halkaan waxa ugu tacsiinaynaa walaalkeena Xasan Cabdullaahi Cismaan Cadow waxaa dhammaan taas u direna eheladii iyo qaraabadii oo ka tagay waxaa ka baryayna ilaahay inuu jannada firdaws ka waraabiyo sanadkii tagay 2015 ayaa guud ahaan dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay 42 muwaadin oo u dhalatay dalka Soomaaliya Xasan Kaafi Maxamed Shire telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town